Okay, bismillah الرحمن الرحيم. أرتاي وحن قادم دونا ما أنت. Lesson كيني قدم بي إيه chapter trigonometry كمر كسيل بس كده فور خلي إيه هو. و lesson 9. أنك قادم دونه. Sum to product and product to sum formula. و سيدات قاعدة و أت وفت فتت. They are so simple. وحي كي مادن. Proofing كوجو. And وحي لو يقني compound and قال كي مادن. لو ما بهر proofing كوجو يو جاباس. إن أشقين تود كليه سامي كرتلو بهني. واي لس chapter one أو trigonometry جها وحن قادم دونا trigonometry وعبر كجيسه ست حقل بوها وحن قادم إن واحد لو يقانو لس nine عشر كيس سجالات وحن كو قادم دونا واحد لو يقانا sum to product formula قيدوين كا وضرتو أي نقطة ترنتا وربها تعلق هيك وضر لو بدل يا ترن اسكودر لو بدل اسكود فشو هذا روم حادثة سين اي بلس بي ووضر وحي نقطة تو سين اي بلس بي ديفار باي تو لو نفتي كوس اي مينس بي ديفار باي تو باي نقطة يضع او وضر هايد باي ترن نقطة اي فرس قايدوين كوضرتا وبدل ترنت يجا لسو بروف كريا oo ka yimaada compound angle-keeni sin a plus b iyo waxa ka yimaada way lagu oran maayo where they are from cilmiyan inaad barato waa muhiim waqti badan baan ii ogolaanayn xaqan oon kuugu sheegay halkii ka yimaadeen asalkooga iyo fiirso sin a minus b waa iyadii oo minus maxay tahay waa 2 cos a plus b divided by 2 oo lagu dhiftay sin a minus b divided by 2 cos a plus cos b وحي إلمتاي 2 كوس A وحي إلمتاي 2 لو دفتي كوس A بلس B ديفار باي 2 كوس A ماينس B ديفار باي 2 كوس A ماينس B را وحي إلمتاي ماينس 2 وأمريكا كلي أي ماينس تاي ماينس 2 ساين A بلس B ديفار باي 2 ساين M A A ماينس B ديفار باي 2 بيرتي أفر تاقا عيدو وضرتا أي وبدلان برودكت وحي كاغا باهيين حفرات هدانا بروفين كوغي انا كوشي غير هكي كي ماتين جد وانا لو نقو كراب تايم از تو شورت وقتي اد او كوبن هلكن اي فيرسيك وحديستا هير وي هاف شي غير فيرسيك ساين ما حديستا افرتن بلا ساين 20 ساين افرتن بلا ساين 20 ذيس از وان ساين افرتن بلا ساين 20 وان محي اديرو اي شيك واو اكسبريس اس ا برودكت اوقر as yes ci u qorbe lagu yiri waxa loo yaqaan in taran ahaan qorbe lagu yiri wa sine plus b ka yimaadeen waxani sine plus b eega dheero wa sin a plus sin b oo ila mid ahayd halka bali fiirsay 2 sin a plus b divided by 2 cos a minus b divided by 2 very simple ek fiirsay very simple ah way eedi wa afartan ay way biidina waa labaatan adeero eedime waatan sinka afartan sinka labaatan this is 2 sinka afartan oo lagu daray labaatan oo loo qaybiyay labo koska afartan oo laga jaray labaatan oo loo qaybiyay lab shay ka fudud ma laha this is 2 sin afartan labaatan ku dir lixdan lixdankii laba u qaybi waa sodon this is sinka sodon haye koska kala jir labadooda waa labaatan laba u qaybiyo waa toban koska toban adeerow maxaad haysataa sin afartan sinka labaatan wadartii maxaa ka dhigay adeerow taran baan ka dhigay fiirso wadar bay ahayd isku dar bay ahayd taran baan ka dhigay qaacidada ii saasheeda very simple way adeerow qaacidooyinku proofing-koodu waqti dheer ayay u baahan tahay oo si fiican ugu fahansiyo kolay waxa laga yaabaa macallimiintu inay ku soo dhigeen waqti kooban baan halkan haystaa laakiin ku shaqayntooda ii muhiima inay taranta inay wadarta taran u bedelayaan good tusaalaha labaad maxaad haystaa cos waxaad haysataa we have here coska sideetan oo laga jaray coska in afartan haye muxuu ii yahay we have cos a minus b baad haysataa waa cos a minus b qaaciyadii u dambaysay minus ka ahay what about this is b coska sideetan laga jaray coska what I have afartan muxuu ii yahay coska
A minus cos B waa qaacidadii u dambeysay minus ka ahayd la soco it was 2 sin A plus B divided by 2 sin A way minus B divided by 2 minus by ahayd ii fiirso minus by ahayd minus 2 sin A plus B divided by 2 sin A plus B divided by 2 it is 2 haye maxaan oranayaa this is coska sideetan laga jaray coska afartan labada qaacidee sinku waxay ka yimaadaan sin A cos B iyo sin A sin B iyo ka yimaadaan iyo sin A minus B labada coskuna cos A minus B iyo cos A plus B bay ka yimaadaan inta badan this is minus 2 sinka sideetan lagu daray afartan waatan A-dii waatan A-dii waatan B-diina oo loo qaybiyay labo haye sinka sideetan laga jaray afartan oo loo qaybiyay labo this is minus 2 sinka 22 oo qaybiyo 6 yes afartan laba oo qaybiyo 20 sinka 20 this is coska 80 coska afartan adeero wadartu waa isku dar iyo kala jarka ayaa waxaanu bedelay taran isku dhifasho minus 2 sin 60 sin 20 isku dhifashay u bedeli very simple formula qaacidooyin aad u fudud weeye waxaadaysataa halkan ay fiirsay isla yagi find the exact value qiimihiisa saxda ah soo saar baan leeyahay exact value we evaluate sidaan u evaluate gareeyay fiirsay very simple evaluate baan leeyahay maxaad yeelaysaa evaluate ka maxaadaysataa sinka 70 iyo 5 sinka 5 iyo 10 evaluate baan leeyahay waa sin A plus B muxuu la mid yahay this is sin A plus sin B muxuu ii la mid ahaa sin A plus B 2 sin A plus B divided by 2 cos A minus B divided by 2 sidaas ay qaacidadu u la mid 2 sin A plus B divided by 2 cos A minus B A-dii maxay ii tahay sin 75 sin 15 A-di maxay ii tahay sinka 75 sinka 15 midi waa 15 midna maxay ii tahay ii sheeg 40 iyo 20 15 baa ka wadaa A-di waa 75 B-diina waa 15 waray wirsay maxaan ura karaa this is 2 sinka 75 plus 15 divided by 2 coska 75 divided minus 15 divided by 2 this is 2 sinka 90 iyo ii fiirso 90 divided by 2 waa 40 iyo 5 haye coska labadooda markay kala jeer waa 60 laba oo qaybiyo waa 30 adeero labadooda waa common angle sinka 40 iyo 5 waa la yaqaan coska 40 iyo 5 waa la coska 30 waa la yaqaan labo ii fiirso radical 2 divided by 2 lagu dhiftay half coska 30 radical 3 divided by 2 this is 2 haye radical 6 divided by 4 labada xididka ku jira isku dhaca radical 2 iyo radical 3 iyo radical 6 labada banaanka hore ku taala 4 labada u qaybsamaysan this is radical 6 divided by 2 radical 6 divided by 2 exact value marka soo saarto waxaasi waa simple waa qaacidooyinka wadarta u beddela taranta halkan maxaad isaa ii fiirsay what about meesha maxaad ku istaa arday what about here exercise kaasad ka shaqeynaysaa express as a product kuwan waxa uu qortaa product sin 50 minus 30 sin 80 plus sin 40 cos 100 laga jaray cos 40 cos 50 plus cos 30 cos 70 plus cos 30 sin 80 6 sin ka sin 30 iyo 4 cos 70 laga jaray cos in 60 laga jaray find the exact value soo saar cos 70 iyo 5 laga jaray coska 15 coska 70 iyo 5 lagu daray coska 15 sinka 150 lagu daray sinka 30 exact value ku leeyahay sinka 150 laga jaray sinka 30 coska 150 laga jaray coska 15 exact value ba ku soo saaraya way sinka 150 lagu daray sinka 15 waa product waa sum to product qaacidooyinka ay fiirso waa kuwan ku u dambeeyay adeero maanta waa maxay product to sum taranti ayaa waxa loo bedelayaa wadar baa loo bedelayaa tarantii baa wadar loo bedelayaa isku dhifashadii ayaa isku dar iyo kala jar noqonaysa product to sum maxaad haysataa qaacidooyinka be careful here
دگرن یه تحدیل بدن ایمون چهال که و حدای ستا آدرو ساین A ساین B و اسکول فسنت و در یا او بدیل کره قاعده دن half cos A minus B لگه چرای cos A برس B cos A cos B و و در و ترن و اسکول فشار ترن تو اسکول فشار و در تو اسکول وحی نقریس حال کن ایگا فیرسی اک تحدیل بدن هنگ قاعده این که half sin a plus b plus cos a minus b way noqonaysa sin a cos b maxay ila mid tahay half sin a plus b lagu daray sin a minus b cos a sin b maxay ila mid tahay half sin a plus b minus sin a minus b waa qaacidooyinka taranta isku dhifashada u bedela adeero waxa loo yaqaan in waxa loo yaqaan isku dar wadar u bedela sometimes qaacidooyinkan afartan iyo afartii hore factor formula baa la isku yiraahdaa factor formula ayaa la isku yiraahdaa waayahay maxaad haysataa adeer shaygani firseeg shaygani firseeg what about here shaygani firso example kan firseeg express as a sum maxaad u qoraysaa as a sum sin 405 lagu dhiftay sin 15 cos 5x lagu dhiftay cos 3x sin 5x lagu dhiftay sin x dhamaantood maxay waa taran waa isku dhifasho wadar baa ka dhigayna sidee wadar looga dhigay waa tala su'aasha koobaad ii fiirso maxaad haysataa what about su'aashaada koobaad saynka 405 haye saynka 15 saynka 15 saynka koska 15 baa ka wadaa koska 15 cos 15 haye maxay ila imtay qaacidaas waa sayne sayn b sayne cos b this is wa sayinka a cos ka b muxuu la mid ahaa half bracket coska halka ay fiirsi eeg sayinka baan ka wadaa sorry a sayinka sayinka a plus b sayinka a plus b lagu daray bal ay fiirsi eeg sayinka a minus b sayinka a minus b eegu 405 biiduna 15 this is 405 coska 15 wa half bracket sin ka adi 405 405 lagu daray 15 balas sin ka 405 laga jaray 15 sidoo kale yes we have a decision maxay ila mid tahay sin ka 405 coska 15 maxay ila mid tahay half haye saynka ee fiirsay kala isku dar labadan 420 lagu daray saynka haddaad kala jarto labadana 90 bay ila mitay sayn 420 sayn 90 hadii evaluate lagu raado si beddel saynka 420 waad garan kartaa waa common angle associate kiisii la soo bax associate kiisii markaa soo bax lixba associate radical 34 by 2 noqonaya saynka 90 waa 1 hadii evaluate lay oranaha maxaan si oranaa half tani waa maxay radical 34 by 2 plus haye 1 by 6 very simple way wax aad u fudud yes maxaad haysataa halka kare ee fiirsay su'aashaada labaad waxaad haysataa cos 5x sin 5x cos 5x way maxaad haysataa su'aashaada taran baad haysataa isku dhifasho wadar u bedel waa maxay cos 5x cos 3x this is b waa coska 5x coska 3x waa maxay waa coska a coska b bay ii tahay coska a coska b muxuu la mid ahaa coska a coska b it was half haye coska a sinka baa ka wadaa a plus b sinka a plus b laga jaray bal lagu daray cos a minus b coska a minus b it was this one a di maxay ila mid tahay waad arkaysa waa 5x this is 5x this is 3x wuxuu ila mid yahay half bracket sinka haye waa maxay waa 5x kana waa 3x ku xid balas coska 5x minus 3x ku xid isaguna wuxuu ila mid yahay this is coska 5x way coska 3x maxay ila mid tahay half bay ila mid tahay I have sinka isku dar 8x lagu daray coska 2x
saying that x cos 2x. Very simple. This is the last example. To say that we don't have to do this, we have to do this. Our last example, sine 5x, sine 6x, sine 5x, sine x. What I can say, so kale, wa product, mahay ilamitay. What about here? Wa taran is kuli fashion ubedari, waxaan ubedariya wadar iyadna. Mahay ilamitay. This is sine ka 5x, sine ka 5x, sine ka x by ilamitay. Sine 5x sine x. Wa sine a sine b, sine a sine b. This is sine ka a sine ka b wuxu ilaamiday half bracket coska a plus b laga jaray coska a minus b bay ilaamiday. We have a that one coska a plus b coska a minus b ba horaysa, sorry, a minus b a plus b coska a minus b coska a plus b coska a minus b coska a plus b. What I will say, maxaan oran kara, this is half bracket coska wuxu ilaamiday. This is sine 5x, sine x plus star, wa sine 5x plus x, or laga jaray way coska haye 5x lagu daray x. We have here, this is half, I have here, wa coska 6x minus coska, yes, labada marka isku daray wa 6x, labada marka kala jaray, sorry, wa 4x. This is 4x by ilimiti. Coska 4x minus coska 6x. 6x by ilimiti. That's very simple. Coska 5x minus coska 6x. This is very simple. Wahyaba add of food way. Shayya dasi. Fuday add ya add of food here. Very simple way. Wahaday sata. Halka e first egg. We have here. Wahaday sata. Exercise kasalista. Mahata means express the following as a sum. Coska 6x, sinka 2x. Sinka bokosa kashanishan. Coska shan yotuan. Way, coska 75, coska 15. Way, coska 3x, coska 3x, sinka 3x. Sinka 8x, sinka 4x. Kaita kalifirsu. Sin afartan, cos afartan. Sinka sidetin, coska afartan. Sinka 10x, sinka 5x. Coska lichden, coska labatan. Way, 5 cos 6x, sin 3x. And here we have 6 sin 5x cos 3x. But hey, sata. Way, hey, that simple. Halkas uno gudema de ashirkini. Add ye add bedum had sentin. Gulwer te ayanidi rechenia. Ka idoika inad hafsanato. Merkis gulwer te ni rechenia. Thanks a lot, mehad sirdin.